وزارد داری مهاجرت های دولت هاست هیرشویل ایا مانند که دافرتای مقاله دجوار عاصمت هیرشویل خورشها حاصلین تا دولت قبلت هیرشویل لواکون شدیدی توان که ای لواکون لواطن که یادون حکورورن لگسمی مامور قبلت هیرشویل یادون لواکو قطی مقاله دجوار بلدوین وحاین که کوبن تا افرتی آکرا تاکا وشده بلشده دیبوشیسین تا بلشده ایسرنت شرعی دولت هاست تا آی که کوبن تا خورشها حاصلین تا دولت قبلت هیرشویل وحاین که سوقای قلای مدحونه دولت قبلت هیرشویل وزير حلبان مامور قبل كشبيلة لحقيقة كانت كمدة جور كل شيء كله كان مقالة الجور إيه بهذا الفنانين ورينا واحد قال تكه الله إنه بدون حسن قاسم قيلي ماذا وين مامور قبلتك محمد عبد الوارث يو قراء وزير هذا حلبان نظر وضياش دقنك وروك عوينك الله يرى هذا صحافة إيه ماذا قلب كسيرة يقول إلا ربا مامان وحالي وسلامة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كتب وقال عن سوي ماشي وحقوق ورن وحقوق سمر في وصارة عليما الولاة وقال عن برنامج شاك سوي واسئة غرمي وحرير ورصومري وقتي وران تنسينا لأي اسم الأرضي ورصور عليمي هذا محاول هم حيكم مقان تعيبه sidoo kale waxa iyadan dhankeeda ka hadashay wasiir dawladda xuquuqul insaanka haweenka Sacdiye Maxamed Noor ay u taaganahay waxa dhibaatooyinka ugu badan ay xasilan la'aanta ay saameysaa waa hooyada kan dhimanaya iyada dhashay kan dhimanaya iyadoo qabaa iyadoo la dhashay abti iyo adeer mar walba waxay haweenka Soomaaliyeed u taaganyihiin sida ay u waxaad ay ka sheekeeyeen oo dib u eeg taariikhda wixii dilay xaaladaha waxaan u taaganahay mar iyo mar walbaba inaan garab taagnaano dowlad wanaagga iyo nidaamka haddii nidaam la waayo quruxdaan ma lahaanayno haddii nidaam la waayo ma noolaanay ninkaaga iyo walaalkaa aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin waxaan soo dhaweynaynaa barnaamijka xasilinta wasaaradda arrimaha gudaha ay soo bandhigtay oo sharaf badan aan uga qayb galnay haween ahaan labada gobol hiiraan iyo shaqeel waxa dhexan ugu qabtay waan garab taaganahay waan soo dhaweynaynaa waan mahadsantihiin iyadoo waqtiga kulliyahay waxa la soo gaabinaa waxaa seen dhankiisa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Cadle dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladdan daahfurka ah qof la arkaba waxaan ku salaamaa magaca iyo mansabka ay ku fadhido assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib waxaa sharaf noo ah inaan maanta isugu nimaado xafladda daahfurka barnaamijkan oo muddo badan soo socday oo sida uu sheegay nabadoon qeyl oo muddo badan loo fariisto oo wada tashayaal badan laga sameeyey inaan maanta daahfurkiisi joogna alxamdulilah ilaahay ayaa uga mahadcelinaynaa intaas kadib waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabeelle inaan u mahad celiyo oo naga aqbalay in uu muddo daahfuro oo barnaamijka noo yimaado mudan madaxweynaheen aad ayaad u mahadsan tahay intaas kadib haddii aan barnaamijka wax yar aan gadaal ugu laabto daahfurkiisa waa la sheegay gadaasheeday ku qoran tahay waa 18-20 barnaamijkan aan hadda daahfurayna ma aha barnaamij cusub mid oo lagu cusuboo maanta kow ah ma ahayn ugu dambeyna waxaan qorshaha xasilinta ka hadlay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxaa marka su-aala inaan waxaa loo baahan yahay inaan dareenkaasay muujiyeen inaan ka jawaabno intaanaan u gelin barnaamijka halkan aan isugu nimid oo ah barnaamijka sida wasiirku hadda ku warbixiyey ah xasilinta istaraatiijiyada xasilinta Hirshabeelle run ahaantii su-aasha saldhigga u aha waxa waaye khayraadka aan haysanno oo mid bada oo mid dhula oo mid xoolaa oo mid qaniima sababta aan uga gaajaysanahay maxay tahay waxaa kaloo su-aala oo fariinaho ku dhex jirtay qof walbaahu inuu doorkiisa qaato soo saas mahayd waxaan rabaa dadka Hirshabeelle inaan xasuusiyo
dowladdi hore markay burburtay 26kii Janaayo 1999kii Soomaaliyo dhan Somaliland ilaa Jubaland inta u dhaxeysa hal maray ka wada burburtay maxaa keenay in Somaliland meeshad aragta maanta ay joogto Puntland meeshad aragta ay joogto meelo kalena hadba tabartooda meeshii aragta ay joogaan annaguna meesha aan joogno aan joogno su'aashaas ma raba inaan idii ka jawaabo waxaan rabaa qof kasta oo damiir leh oo fikir leh inuu su'aashaas dib ugu noqdo doorka uu ka leeyahane ha ahaado dhaqan Cabdulla Maxamed Liibaan Lakibaan Star TV Jawaar